shirkan golaha wasiirada Soomaaliland ee maanta oo ah shirki ugu horeeyay ee golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qabsomay gudaha qasriga madaxtooyada Soomaaliland waxaana shirkaasi shir gudoomiyay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu horeeyseen dhaarinta golaha wasiirada Soomaaliland iyo sidii golaha wasiirada ee cusub ay u fulin lahaayeen ballanqaadka uu xisbiga talada dalka hayay ee kulmiye uu ku galay doorashadii madaxtooyada waxaa sidoo kale lagaga hadlay shirkaasi qodobo kale oo muhiim ah markii laga soo baxay shirkaasi ayaa waxaa warbaahinta uga warhamay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland mudane Xuseen Aadan Ciiga Xuseen Deer waxana uu sharaxay qodobada lagaga wada hadlay shirkaasi isagoo ka hadlaya arrintaasina waxa uu yiri kulankii ugu horeeyay ee ay yeeshaan golaha wasiirada ee xukuumadda cusub oo uu shir gudoomiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa lagaga wada hadlay arrimo dhowr ah kulankaas waxaa ka qayb galay 130 xubnood oo ka mid ah 230 xubnood ee golaha wasiirada kuwaas oo ah 23 wasiir iyo 9 wasiir ku xigeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu kalfadhiga ka sheegay in xukuumaddan cusub higsigeedu uu saldhig u yahay ballanqaadyadii xisbiga kulmiye iyo barnaamijkii xisbiga uu ololaha ku galay iyo qorshaha horumarinta qaranka ee labaad National Development Plan Phase 2 kulanka ugu horeeyay oo qaatay muddo saacad ah wuxuu ahaa kulan isbarasho iyo isxogureysi madaxweynuhu wuxuu si gaar ah hoos uga xariiqay muhiimadda ay leedahay muwaadinnimadu wadajirka ummadda iyo isagoo golaha faray in juhdi iyo dadaal midaysan loo galo sidii ummadda loo midayn lahaa loogana saari lahaa xanaftii ay reebtay tartankii ololaha doorashadu haddaba fadhiga koowaad ee uu yeeshay golaha wasiirada cusub maanta oo ay taariikhdu tahay 16-bishii 2-aad 2017 uuna shir gudoominayay madaxweynuhu waxaa lagu go'aamiyey qodobadan soo socda qodobka koowaad waxaa dhammaan golaha wasiirada lagu dhaariyey inay kitaabka qur-aanka ah inay ilaashaan sirta golaha wasiirada iyo sirta qarankaba qodobka labaad golaha wasiiradu waxa madaxweynuhu uu faray inay diiwaan geliyaan dhammaan hantidooda ay gaarka u leeyihiin hantida guursada iyo tama guursadaada qodobka saddexaad in dhammaan golaha wasiiradu ay keenaan xogta shaqsiga ah ee sharcigu ku waajibiyey ee looga baahan yahay oo dhammaystiran qodobka afraad in la qabto kulanno joogto ah oo la xidhiidha qaabka wada shaqaynta iyo xoojinta shaqada ay wasaaraduhu qaranka u hayaan qodobka shanaad in dhammaan gobollada dalku ay u sinaan doonaan cadaaladda iyo horumarka iyaguna ay xoojiyaan gobollada laftoodu wax soo saarka iyo dhismaha qaranka qodobka lixaad maadaama ay wasiiradu yihiin mas-uuliyiin qaran oo loo eg madax xil qaran waa inaan loo arag oo aanay ummaddu u arag wasiir qolo mid qoys iyo mid qabiil toona saas darteed waxaa reeban in wasiiradu ay ka qayb galaan casuumado beelaysan oo wasiirka ay beeshiisu si gaara ugu maamuusayso wasiirku wuu ku qayb geli karaa casuumado lagu maamuusayo ama lagu hambalyaynayo golaha wasiirada oo ay saaxiibadiisa kale ay ka soo qayb galaan laakiinse waxaa reeban in wasiirku uu ka qayb galo xaflad beeshiisu ay qabanayso isaga ku maamuusayso sababtoo ah wasiirku waa wasiir qaran mid qolana maaha qodobka toddobaad ee ugu dambeeya ee uu madaxweynuhu golaha wasiiradu shirki uu gudoominayay laysla gartay la go'aansaday waxa weeye in xafladaha xil wareejinta ee mas-uuliyiinta cusub ay kugala wareegayaan xilka qaranka mas-uuliyiintii xukuumaddii hore ay reeban tahay in lagu qabto meel ka baxsan xarumaha dowladda shirkan golaha wasiirada Soomaaliland ee maanta oo shir gudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ahaa shirkiisii ugu horeeyay ee uu la yeesho golihiisa wasiirada gaar ahaana golaha wasiirada iyo ku-xigeenadooda tan iyo intii uu magacaabay xukuumaddaasi cusub ee uu soo dhisay
أحمد سكي داير حسن إيه عبد الله علي السعودي ورباهين تقرن كالصومالي لأن قد أقصر جمدعته يد الصومالي لأن إيه هرقيساء